waxaa magaalada garoowga ee caasimadda Puntland ka furmay shirkii afraad ee dib u eegista dastuurka, taa oo ay ka qayb galayaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo xubno kale oo ka socda golayaasha dowladda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani iyo xubno kale oo qayb ka ah golihiisa wasiirada ayaa shirkan ka qayb galaya. Inta uu shirkan soconayo ayaa looga hadli doonaa isla markaana dib u eegis loogu sameyn doonaa, dadkana loo soo bandhigi doonaa cutubyo ka tirsan qabyo qoraalka dastuurka, taa oo dib u eegis ay ku sameeyeen guddiyada dastuurka. Hawsha mas-uuliyaddeeda qaaday qodobada iyo qoraalada derbiga ku dhegan oo dimuqraadiyad iyo dib u heshiisiin ilaa maalintii aan Puntland aasaasnay waa ka hadlayn, welina lama gaarin, mana dhowa. Waxaa la heshiisiinayaa geedo iyo ciid iyo dhagxan ma aha, waa dad bini aadana, iyagiina weli bannaankay kala joogaan oo heshiis ma aha. Ma inaga liidana oo gaari weynay mase hawsha dhib badan oo waxa weeye waxaan la gaari karin miyaa, mase inagaan aqoonteedii iyo tabarteedii lahayn. Taa waxaan u sheegayaa waxa weeye dib u heshiisiin Soomaaliyeed iyo mid dowlad goboleed iyo mid dadweyne Soomaaliyeed weli xaaladoodu ma dhowa. Ilaa haddeer waxaad arkaysaa beelo Soomaaliyeed oo 30 sano ka bacdi dagaalkii sokeeyey weli dagaalamaya, waxay ku dagaalamayaan ayan jirinin. Waxaan u sheegayaa marka slogankaas waa wax wanaagsan had iyo jeerba in la isxusuusiyo, dib u heshiisiin iyo dimuqraadiyad waa wax war walba u baahan inaynu isxusino, inaynu intaynu gaarayno. Intaa ka bacdi anigu waxaan muddo 2 sano ah Puntland wakiil uga ahay dib u eegista dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Dastuurkaas oo hadda aad ogtihiinoo lagumana dhaqmo, laakiin magaca uu leeyahay waa dastuur Soomaaliyeed oo ku meel gaar ah. Guddiyada anigu aan ka mid ahay 2 guddi weeye, guddi technical iyo guddi arrimaha siyaasadda iyo dib u eegista leh. Waxaa loogu talagalay qodobada hadda aan ka hadlayno oo meesha ku qoran saldhig isaga oo ah dastuurka oo ah. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.